كدوات طبعاً عشوا وحا حيران ودادا وين اسكو حيران مغالو ينكا جوهر ايو بالعاد يدونا اي قوين روببكا كدا ايو قبل كاسي وحاينا السببتاي اني معيشادو كور او كاعدو وركاسي وحا مغالادا جوهر انوغو صدري وريهان عبدشكور شاشا كدوات طبعاً مالموت وحا حيران ودادا اسكو حيران جوهر ايو بالعاد وحانا ايري بياها وديه شبه اللي يقوى روبكو اسبير سنية maamulka gobolka iyo kan degmada ayaan awood u helin inay wax ka qabtaan xaaladda ka taagan inta isku xirta Balcad iyo Jawaar oo ay biyo dhex eegaan muqaalkani waxa uu muujinayaa rakaabki saarnaa gaadiid isaga kala goosha Muqdisho iyo Jawaar oo ka soo degay kuradax lugaynaya biyaha dhex yaala inta u dhaxaysa Balcad iyo Jawaar oo ay biyo buux dhaafiyeen sanad ka hor xilligan oo kale sidan oo kale ay u soo buuxsameen biyaha waxaana xirmay wadada gudoomiyaha gobolka shabeelaha dhexe axmed mayra makran axmed faal ayaa waxa uu xilligaasi ballan qaaday in wax laga qaban doono xaaladda wadadan waxaana hadalkii uu gudoomiyaha gobolka wadadan ka jeediyay sanad ka hor uu ahaa sidan wax ka muuqata wadada dhibaato badan dhibkaasoo maarta haddii biyahan saameeyay wadadan waa biyihii roobka maahan maahan biyihii wabiga maahan laakiin waxa waaye biyihii roobkii oo meesha isugu yimid in laamigiina meesha uu ka burbursanaa ay dhibaatadaas ay maaratay baabuurta maritaankeeda uu dhib ku yahay waxaan rajay doonaa maanta hadda waa roobka waa yimid meel laga maareeyay iyo qaab loo maareeyana midna ma laho laakiin waxaan rajay doonaa mustaqbalka inay hawshaan markaas dowla yiraahdo laga fikiro biyahana sidii maarata wadadan looga badbaadi lahayn hadduu ilaahay qorsheheeda la diyaariyo maadaama ay maaratay biyahaanu sida ay noo sheegeen dadkii gaadiidayda meesha maro hore aana loo arki jirin waxaa laga yaabaa in dhul ay mari jireen ama meelo ay mari jireen laga xiray xiritaanadaas iyo meelihii ay mari jireen hadday jiraan marinada ay mari jireen in la raadiyo si maaratay loo furo ay uga badbaadaan biyahan wadada inay soo galaan hadalkan uu jeedinayo gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed mayra makran kadib hal sano ayaa soo dhammaatay wadada sideedii ayay tahay wax laga qabtayna ma jirto waxaana muuqata in dadku ay ku dhibaatoonayaan isla wadadii sanad ka hor la ballan qaaday in wax laga qaban doono jawhar qaybaha kala duwan ee maciishada ayaa cirka isku shareertay waxaana xusid mudan in daasada caana booraha ee la gadi jiray $10 maanta ay ka marayso jawhar $13 sidoo kale halka liitar ee shidaalka ayaa lagu kala iibsan jiray jawhar $17,000 oo shilinka soomaaliga waxaana maanta ay sii maraysaa $22,000 waxaana sababtay wadadaasi xiran maalmaha soo socda haddii ay sidani sii ahaato wadada waxaa suuragala in adeegyada kala duwan ee jawhar yaalla ay cirka isku sii shareerto qiimahooda mararka qaar mas-uuliyiinta soomaaliyeed ballamadooda ayaa u muuqda dhalanteed iyo dhaandabagaale cabdishakuur shaashe rtn jawhar